ufur gacmahaaga qaxootiga ayaa halku dhig loogu dhigay maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka oo ku beegan sanad waliba 20-ka bisha lixaad iyadoona laga duulayo halku dhigaasi ayaa waxaa maanta tartan ciyaareed loogu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho afar kooxood oo midi ay tahay kooxda ciyaartooyda kubadda cagta ee qaxootiga dalka Yemen halka Soomaalida dalka dibadiisa qaxootiga ku ahaayeen ay koox mataleysay labada koox kalena ayaa waxa ay kala ahaayeen kooxda dadka Soomaaliyeed ee Carabta ah ee horay u deganaa Soomaaliya iyo dhalinyarada degmada Shibis ee deegaanka ku ah ugu horeyntii tartankani ayaa waxa faahfaahinaya kooxahani sida ay u kala badiyaan iyo tartanka dhamaadkiisa labada koox ee isugu soo hartay iyo sidoo kale kooxdii maanta guusha qaaday ayaa waxaa faahfaahinaya Maxamed Saciid Baani oo ah afayeenka qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen. Sida caadada noo ahayd isdhexgalka Soomaalida iyo Yemeniinta afar kooxood baa ahayd Soomaalidii Yemen ka soo noqotay iyo Soomaalidii halkaa deganeed degmada Shibis iyo Yemeniintii halkaa deganaa iyo Yemeniintii soo qacday. And then collection kaas waxaan wadnaa bulshada sidaan isku dhexgalno oon qaxooti ahaan noola tukoorin aan ka mid ahaanno mujtamaca Soomaalida. Maantana waa maalintii qaxootiga adduunka la wada xusayay. Dhammaan qaxootiga waxaan oranayaa hambalyo. Qaar ka mid ah labada dhinac ciyaartooydii tartantay ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan maalinta caalamiga ee qaxootiga ay ku maamuuseen ciyaartani. Alxamdulillah Alfoos. فزنا اليوم فزنا بالنهائي 3-2 واستقبلوا نحن لعبنا مباريات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على الفوز هذا اليوم 3-2 على الفريق المستضيف هنا ونشكر الهيئة المنظمة لهذه المباراة ونشكر كل من ساهم بقيام هذا الدوري والحمد لله رب العالمين اللهم اسك الله سبحانه وتعالى مشان سكوكم تدعوا لنا هنا صوماليت يكون صومات اننا مره بنستنى سولين ما انت كلمه كوك مش قول قول دول بس راك مره بنستنى سولين ان شاء الله وما انت فرحسنا ان غوش كره دي ولا لين قحتيغا اي منينتا فها سدو كل كوان بلينا وحا كلو رجينا ان شاء الله مره بدا ان سي ارغنو سي دخلنو ما شاء الله دخلكن وكو فرحسنا ugu dambeyntii mid ka mid ah hay'adda SSWC isla markaana gacan ka geystay tartankan qabsoomidiisa ayaa waxa ay iyaguna ka hadlayaan sida ay u arkaan in dhalinta Soomaaliyeed ay isdhexgalkooda ka shaqeeyaan. Aniga oo ku bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Nuur Cali kuna magac dheer Cabdiraxmaan Sheena kana mid ah howlwadeenada SSWC maanta halkan waxaan u joognaa ciyaar final ah oo ka dhacaysay Tayo Stadium taasoo lagu maamusay maalinta qaxootiga adduunka taasoo afar kooxood loo qabtay Yemeniinta ciyaartaasoo ku dhamaatay 3-3 marka ku faraxsanahay waa finaalka gabagabadii waa taas la gudoonsiin doona koobka aan tiisin doona insha Allah. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.